munaasabadan lagu soo dhaweynayo Sheikh Hussein Hassan Ali Hussein Farayd ayaa waxa soo dhaweyntaasi ka qayb galay suldaanka Baystay badiba culimada dalka haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Sheekhani ayaa waxa uu in ka badan 12 sano ugu maqnaa dalka dabadiisa halkaasi oo uu ku soo baranayo cilmiga diinta. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay suldaanka Baystay oo halkaasi sheekha uga soo jeediyay hadal soo dhaweyna. Professor Sheikh Hussein Hassan Ali oo ah nishiqa professora dadka aqoontoodu tacliintoodu naadir ka tahay ninkaas oo muddo dhowr iyo 10 sano 13 sano baranay oo PhD soo diyaariyay ayaanu maanta ku soo dhaweynaynaa garoonkan Igaal International Airport aniga iyo culimaadinka iyo family-ga iyo ehel koodan insha Allah bismillaahi kariim wuxuu noqon doonaa professorkii sheekhi dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ba anfaca qaranka Soomaaliland u faa'iideeya aqoonta uu leeyahay uu soo bartay way ku yartahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa filaya ragla aqooni inay yar yihiin marka ayaguna waxa halkaas ka hadlay culimadii madashaasi ku soo dhaweysay Igaal International Airport ama matar al-Igaal ad-dawli aan ku soo dhaweynaynaa Sheikh Dr. Hussein Hassan Ali oo muddo 15 sano oo Hussein Farayd ku magac dheer oo muddo 15 sano ah cilmiga diinta ku soo baranayay gaar ahaan cilmiga xadiidka magaalada barakeysan ee magaalada Rasuulka ee Madiina. Waxaanu jecelahay inaan munaasabadan dadka kala duwan ee wajahada iyo sharafta leh ay ka soo qayb galeen suldaanka iyo culimada iyo odayaasha iyo ciyaanta iyo ehelka dhammaan ay ka soo qayb galeen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Hussein Hassan Ali Hussein Farayd oo halkaasi uga mahad celiyay dadweynaha aadka u tirada badan ee madashaasi ku soo dhaweeyay. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, aadna aan ugu mahad celinayaa. Allaha runtii ii suurta geliyay in aan ka gungaaro ama aan himiladii aan higsanayay oo ahayd inaan aqoontaas intii aan xasilin karo Ilaaha ii suurta geliyay. Ilaaha aad baan u mahadinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo waxa weeyaan wanaag iyo waano iyo waxtar igu garab gashay muddadii dheerayd ee aan waxa weeyaan hawsha waday. Waxa aan runtii aad ugu mahad celinayaa Ilaahay mahadiisa dabadi dhammaan dadka akhyaarta ah ee madashan isugu yimi si ay iigu soo dhaweeyaan dalka. Runtii aanan filanaynin saaka in intani ay isugu imanaysa halkan. Aan u mahad celinayaa qof islakay garab taagay intii aan ku jiray geedigaasi runtii hiil iyo hooba oo ila dhabaradaygay oo wax walba iigu dulqaatay oo waxa weeyaan ila sabray. Waana waxa weeyaan xaaskayga iyo caruurtayda aad iyo aad bay iigu sabreen. Jazakumullahu khayran. Lagu soo dhaweynayo Sheikh Hussein Hassan Ali Hussein Farayd ayaan waxaan u kala hadhin badiba culimada dalka, cuqaasha iyo haweenka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zam News TV, magaalada Hargeysa.